faahfaaino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhaxeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda soomaaliya kaasoo ka dhacay habeenkii xalay degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellaha dhexe dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhaxeeyey ciidamo militari a oo ka amar qaata cornel seniy iyo ciidamo biliis <muchos> militaariya waxaana maalmihii lasoo dhaafay la tilmaamay in khilaaf uu u dhaxeeyey ciidamadan dagaalka ku dhexmaray degmada aadanyobaal waxaana wararkii intaas ay ku dareeyaan in dagaalka uu yimid kadib markii askari ka tirsan ciidamada boliis militaari ay jirdil u geysteen ciidamada militariga ee ka amar qaataa cornel sini taasoo sababtay in dagaalka uu halkaasi ka dhaco muddo saacado ayaa halkaasi ay ku dagaalamayeen labada ciidan ay ka wada tirsan dowladda soomaaliya bartamaha degmada aadey baa waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi ilaa iyo todoba ruux ayaa ku dhaawaantay oo lix ka mid ay ahaayeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay sidoo kalena hweynay halkaasi ku sugnaydnaa ay dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkaasi dad goobjoogayaal oo kusudan degmada aadeybaal ee gobolka xuriiran la sameeyey ayaa waxaii sheegay in xaaladda ay degan tahay haatan balse cabsi weyne ka qabaan in dagaal mar kale uu ku dhexmaro halkaasi ciidamadan ka wada tirsan dowladda waxaana haatan wararka kale ee ka helayno gobolkan shabeellaha dhexe ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay haatan ku sii jeedaan degmada aadeybaal si ay u hakiyaan xiisadan u dhexaysaa ciidamadan ka wada tirsan dowladda soomaaliya ee ku sugan degmada aadayabaal